ilda uu walaal muuqaalkan qalbigaaga taaban doona waa aabbiddaa ah. Aabbahani wuxuu aaday dhinaca suuqa isagoo doonaya inuu caruurtiisa khudaar u soo iibiyo, balse wuxuu dareemay inuusan wadan lacag ku filan, wuuna niyad jabiyay. Balse si kadis ah waxa ugu wacay ninkii khudaarta iibinayay isagoo u soo bixiyay khudaar duug ah oo muddo taalay. Aabbihii wuxuu bilaabay inuu gurto khudaarta, balse waxa arrintiisa kor kala socday nin taajir ah oo isagana doonayay inuu khudaarta iibsado. Aabbihii wuxuu rabay inuu lacag siiyo ninkii khudaarta iibinayay, balse ninku wuu ka diiday, wuxuuna aabbihii ka dhaadhicin inuu lacagta qaato. Sidaas ayuuna isaga soo tagay. Ninkii taajirka ahaa oo arrinta kor kala socday ayaa soo daba kacay aabbihii, isagoo doonaya inuu bal soo arko meesha uu ku nool yahay. Markii uu hubsado guriga uu ku nool yahay, ayuu waxa uu diray taleefan, bal u fiirso waxa uu sameyn doono. Aabbihiina waxa uu caruurtiisii u dhaqay khudaartii oo u soo iibiyey. Markuu u geeyey aabbihii caruurtii, waxa ay bilaabeen inay cunaan khudaartan oo aan wanaagsanayn, balse si kadis ah waxa ay maqleen iridda oo la garaacayo. Gabar yariis ayaana ka furtay, waaba ninkii taajirka ahaa. Aabbihiina waa ugu kacay oo waa uu soo dhaweeyey. Bal u fiirsa ninkii taajirka, wuxuu aabbihii caruurta u keenay faranjiyeer cusub, welibana ay ku jiraan khudaar cusub. Caruurtiina aad ayay ugu farxeen. Like saar bijkan, siina sheergaray walaal.